الدكتور اللي هيجي غير الدكتور اللي هيجي انا قهوه وقك سوا حبه روتي وكو جوغ كرا هدي مسلمك اي سو جابود حبه روتي وكو جوغ كرا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ان وسلامتين دمان اصحابتا مركز تو جوغتان ان شاء الله مانتا وحان كهل دونا اما با متقنا ميسكا انو سارن ماما صوماليات هويو وايل دا اه او قفكي صورة دا اركا حقيقة او اد متقنا او اولم مرقيو ان دا دا اي جوكتو الا دا اي متقنا اي كنوش هاي محوها ان موقالك اصاق اه نمن وريال اه ان خير الله سيه متقنا يا نوسو قد بيي او صوت دوبي een markii ay arkeen maamadan dib ka heysta iyo madaxana ka danqadeen oo bulshada ay la soo wadaageen muqaalkan hadii lagu yiraahdo daawo xaqiiqatan ma daawan kartaa hadaa tahay qof jilicsan hadaa tahay qof waalid ah hadaa tahay qof waalid soo koreen ma daawan kartid waayo een qof waayeel sidatan jir ka soo qaad indhoola ah oo si fiican wax u arkeenin cunto aan haysanin kab u xirta haysanin hu iyo hooy midna mataqanay aanan haysan guriga ay ku hoyanaysa sida u egyahay haddaad arto diyaabi buush kor laga dhisay muxuu ahaa roobka xataa aan ciranaynin dhar malahan kaba iska daa dayac aad u weyma mataqanay yaa ka muuqdo waxyaabaha markaad aragto ay ilinta kaa imaanayso yaa waxaa ka mid ah markii wariyeyaashu u imaadeen bac yar bay mataqanay maamada yey haysatay bacdaasi waxaa ugu jirtay baasto saddex bari mataqanay yey haysatay oo ay ka soo qaadatay qashinqubka waaga markii uu baryey bixi qashinqubkii tegey wixii mataqanay lasoo daadiy raashin ah iyo mataqanay wadanka intay karsan ay soo daadiyeen wasaqdii waxan iyo soo urursan waxaa sii cunay xataa waxaa la waayey hal qof oo u danqada maamadaas waayeelka ah u tago daryeelo ma jirin kulley muqaalka mid hadda aan idin tusi karo ma ahan laakiin insha allah waa idinla wadaagi codka maamada laakiinse markaasa aan leehay waan qiirooda markaan xaqiiqad markaan arkay maamada dayaca ka muuqdo aad buu mataqanayo dareenkayga mataqanayo isku bedelay marka iga raali hada marka dad baa wadanka mataqanaya madax ka ah halka iyada ah maamada ay ku dayacan tahay qof baa mas-uul ka ah oo joogo mas-uuliyadda iyadana qofka asaga ah waa la weydiin kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati qof kasta oo mas-uul ee wixii la raaciy waa la weydiin one day alle hortiisa mataqana waa lagu weydiin oo lagu leeyahay maamadaasi maxay galabsatay oo dhib ah wax lagu weydiinayo ku taalla wey waxaan arkaynaa dalka hadda in uu aaday doorasho waxaan arkaynaa dalka inay doorasho ay u dhaqaaqeen balse doorashada iyo lacagta ku baxayso inta ay la eg tahay farabadnideeda waad yaabaysa hal xildhibaanba waxaa lagu kala gadanayaa amaba hadda uu ku soo gelayaa $500,000 hooyadaasi soomaaliyeed waxay u dayacan tahay oo aysan haysanin bishi $50 keliya ma haysato siyaasiyiintana waxay lacagta ugu badan ku bixinayaan qof dhergan oo mataqaana meel uu ka neefsada la iyo ugu sii darayaan marka iyaga oo weliba doonayo in ay maamadaas waayeelka da-da ee 90 jirka ah hu iyo ho min haysanin in ay u noqdaan mataqaanay madax berri marka maxay la hortagayaan ilaahay hortiisa berri maxay ilaahay hortiisa la hortagayaan ma la garan karo waxyaabaha markii ka sheekeynaysa maamada aad la yaabayso waxaa ka mid ah waxay tiri gaajadu waan adkaysan karaa laakiin qabowga uma adkaysan karin gaajadu waan u adkaysan karaa oo adkaysigeedu waan leehay laakiin qabowga habeenkii uma adkaysan karin kuleelkan iska badaa asagana kaba ma qabto dharna mataqana ma xirno oo dharkii mataqana dadka isoo tuuray mataqana ayay wadataa marka
dhibaatada inta la eeg ba ma taqnaya kam muqato wa ma ma wayel eh sideetan jir eh qofki ma taqnaay intu ka damqado maamadaasi dar yeelo kulli waxaan u maleeynaa ajirkiis inaan la soo koobi karin waxay xasiisanaysa in yar oo baaste eh oo dhoor bari ay isticmaal lahayd ay ka qarinaysa dadka si ay inay ka qaataan bay ma taqnaay ka cabsanaysa xataa marka ayda way qarsanaysa marka mesh waxay leedahay ma taqnaay intan yar aan dhoor bari inaan ku moodo waa waxay dadka soo tuureen waxay dadka soo tuureen iyo waxay ku leedahay dhoor bari inaan ku moodo yaan doonayaa annaguna direct ba meel aan la seexano ma taqnaay laana qada quraac asha la cunay gurweyn ba ma taqnaay lagu jiraa qabow ba ma taqnaay la iska dhuuqi lagama warqabo dadkii gudaha joogay waliba kuwa da'da ah dhibaatada ay marayaan waxaan ogeyn dhacdadan la mid ah in idan laga soo tabiyay aan saan karno aan uga hadalnay magaalada Kismaayo oday waayeel ah 90 sano jir ah arima taqanay raacay markaan dhageystay hadalka maamadan iyo hadalkii oday way sinnaayeen waxayna ka sinnaayeen odayga asagu wuxuu yiri adduunka waxa ugu daran buu dhahay marka roobku uu do oo roobku uu dhaco waan soo xibuu dhahay qabow kali uma adkaysan karo dhahay xilliga kulaylka marka la gaarana ariga daaqa ugu fogaano iyadana qorraxda aad ii dhibeyso dhamarka hooyadan ari ma raacdo laakiinse iyada lafteeda gurigii ay joogtay meeshii ay joogtay ku jirtay guraxda lama dhihi karo laakiin adigii meeshii ay kolay nafta ee ma taqaanaa kaga gabanaysa waraabaha kaga dhuumanaysay markay ka soo baxdo yaa waxay imaanaysaa qashin qobka waxay ka soo qaadan qofka arkaa wuxuu u maleynayaa marka qof waalan ma taqaanaa inuu yahay qof waalan inuu yahay qofku uu maleynayaa laakiin ma ahane qofkan wax halkaasii dhigay waa duruuf haysata waa ilaahay wax uma weynin ilaahay wax uma weynin ilaahay waa u hayaa wax gacan sana way weyntahay qof dadka dhan waa deeqa laakiinse waxaa lagu imtixaamayaa dadkeenna madaxda eh waxaa lagu imtixaamayaa inteena hantida leh ee wax haysata qof kasta oo soomaali haddii ma taqanay $1 uu ma taqanay maamadaasi taleefanka ugu shubo shaashada ku qoran ay wiilasha soo gudbiyeen waxaan u maleyn in wax badan laga bedeli doono nolosha iyo sida hadda ay u nooshahay in hoygaas intay ka baxdo aradbax fiican hesho cunto ay cunto hesho caafimaad ay hesho xataa indhaheedu waad ka dareemi kartaa haddii qalliin lagu sameeyo in ay dib ay u soo noqonayaan laakiin waxa sidaas u gelay uu yahay dayac ka muuqdo waxaan rajayn in dad badan oo soomaaliyeed oo muxsiniin ah intay arkaan muuqaalkan in insha allah ay wax badan ay ka qaban doonaan ma dhihi doona madaxda wax ka qaban doonto ma u qabanayaan madaxda waan ognahay laakiinse dadka muxsiniinta ah in ilaahay wax u soo dhiibo iyo shacabka soomaaliyeed guud ahaan aan rajaynayna insha allah daawadayaal waxaa intaas aan ku soo koobayaa barnaamijkan aan ku dulmeerinay ama aan ku dulmarinay maamadan waayeelka hooyada soomaaliyeed ee dhibaatada dayacay dacdarada ka muuqatay kulli waxaan rajayn in dhammaanteen aan wada saacideyn doono waxaana ku saacideyn karnaa haddii adigu maanta shirin jeebka aada ku haynin in muuqaalkan aad sii shargareyso si laygareyso si dad badan uu u gaaro dadkaasina ay u caawiyaan nabadgelyo.